runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badan oo reer baxdo oon u kala harinin oo culimmadii ay hogaaminaysay iyo maamulkii ardadii iyo dadweynihii iyo gabdhihii lagu yaqaanay markastaba inay markastaba ay yihiin muxuu ahaata nabadda iyo soo dhaweynta iyo marxabayska kasoo qaybgalka aad nagu soo dhaweyseen degmada baxdo maanta oo aad mudane nagu sugayseen halkan sidii aan u soo gaarinahayn sidii aad noogu soo dhaweyn lahaydeen waan idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka galmudug. Waxaan ku hadlaynaa runtii kow magaca muxuu ahaata madaxweynaha axmed cabdikaari iyo magaciisa madaxweynaha galmudug, sidoo kale waxaan ku hadlaynaa magaca xukuumadda galmudug iyo dhammaan golayaasheeda kala duwan. Annagoo intaas ku hadlayna aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntan quruxda badan oo reer baxdo ay diyaarka u yihiin dowladnimo jacaylka soomaali jacaylka oo ilaa muxuu ahaa waqti gaaban iyadoo kadis ahayd oo waqtiga laynu soo sheegeen ognahay waqti gaaban inuu ahaa aad si degdeg ah muxuu ahaa banaankan u timaadeen oo noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa oo aad na ku mahadsantihiin. Annaga waad ogtihiin galmudug ilaa markii aan madaxweynaheena dooranay waad ogtihiin waxaan ku jirnay howlo tiro badan. Bishii koowaad oo January waxaan leeyahay June waxaanu marnay waad ogtihiin meelihii aan marnay waxaa ka mid ahaa baxdo oo madaxweynaha waftigiisiiba aan la soconnay ilaa 32 deegaan baan marnay, kuwaasoo aan rabay inaan axwaashooda dhinaca amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan muxuu ahaayata arrimaha garsoorka iyo wixii la xiriiray xasiloonida inaan wax ka ogaano. Waftigii annagoo ku jirna uusan noo dhammaanin ayaa waxaa yimid dowladda federaalka iyo doorashadeedii arrimihii doorashada oo hawlgalkoodii waad ogtihiin. Kowdii ilaa 2 bishii July laga bilaabo madaxweynaheennu ilaa maanta wuxuu ku mashquulsan yahay 77% hawshiisii waxuu maanta ilaa maanta la jiraa arrintii qaranka oo lagama maarmaan u noqday oo udubdhexaad isu yahay sidii aan muxuu ahaa xasilooni doorasho ku dhacda oo qaran sidii aan u samayn lahayn runtii, wuxuuna ka mid yahay xubnaha muhiimka ah oo arrintaas muddaba ku hawlan. Annaga marka intanadii kale iyo xukuumaddanada iyo golahanaga waxaa waajib nagu noqotay inaanna baylihin shaqooyinkii kale oo waxaan maanta intaad ogtihiin tiifiyadaad ka aragtaan waad ogtihiin cudurkan dilaaga oo hadda wasiirka caafimaadka hadlaya ayaa yimid, hadda muxuu ayixii baa yimid oo abaaraha jira, waxaa jira meelaha qaarkood oo kale shaqaaqooyin iyo amni daraha ka jira. Waxaan ku talagalay markaa inaan la tebinin oo inta uu shaqada qaran ku maqan yahay madaxweynuhu inaan annaguna aan wixii aan qaban karno oo dhan aan qabanno. Waxaan aaminsanahay galmudug meel fiican bay hadda maraysaa siyaasiyan iyo ciidan iyo amni dhinac kastaba waa isaga duuban tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo muddada hadda dowladda uu hogaaminayo madaxweyne axmed cabdi qoorqoor inay noqotaa muddo ay salka dhigato haddii alla idmo dowladda galmudug, saasaan aaminsannahay haddii alla yidhaahdo. Markaan ka soo gudbo waxaan u mahadcelinayaa runtii saaxiibka wasiirka caafimaadka cabdiweli oo waftiganaga ka mid ahaa Dr. Cabdiweli ballanqaadyada iyo runtii muxuu ahaa arrimaha hadda uu ka dhawaajiyey. Waa jeclayn inaan sidoo kaleeta ayna soo raacaan wasiirka caafimaad wasiirka waxbarashada wasiirka biyaha iyo wasiiradii kale oo muhiimka ahaa sida wasiirka gaadiidka ciirka dhulka, laakiin qaarna shaqooyin bay ku maqan yihiin qaarna shirar bay lahaayeen maanta. Waxaanse jecelnahay marka labaad haddii alla idmo wasiirada muhiimka ah oo adeegii bulshada ka shaqaynaya sida wasiirka caafimaadka oo kaleeto inaanu iyagoona halkan keenno oo annaga muxuu ahaata wasiirada waad ogtihiin wasaaradda arrimaha gudaha adeega iyadu ma wada qabato waxaa qabta intooda badan wasaarado kale. Marka wasaaradahaas waa in aanu halka keennaa ku wargelinnaa kuwaan imaan karinin xaaladda halka kan ay ku sugan tahay inaan ku wargelinno. waxaan jecel lahay marka cabdiweli ma ahaana kuwa kalen inaan warbixin buuxda u geyn doono haddii alla idmo. Waxaan rabaa anigu intaan ku ogahay baxdo soomaalidu waxay tiraahdaa oday arigiisa ma maalin mana mooga, baxdo kumaanaa badnayn laakiin baxdo waxa weeye waxaa jooga culimmadii diinta islaamka ee ilaalinaysay weligeed oo ilaaliyaashii islaamka oo ah barayaashii oo muxuu ahaata naftooda iyo muxuu ahaata maalkoodaba u horay
ballaarinta iyo ilaalinta diinta islaamka oo wadadii toosnayd lagu socday ilaa muxuu ahaa 1440 iyo dhowrka sano oo muxuu ahaa ay jirtay ilaa bilowgiiba intaas qolba qolbay u dhiibaysa qorniin bay ahayd waxaan aad ugu faraxsanahay inay saldhig ballaaran oo marjac ah oo aad u ballaaran halka kale inay saldhig gaadhay tahay warkeeda waa hayna waana midda qasabtay arrintaas in meeshaanu meel amni ah noqoto oo canaasiirta soomaaliya deganaanta u diiday aynan maanta fooda soo gelin karinin oonan imaan karinin oy og yihiin dad caaqidadoodu saafi tahay oo ay tahay nadiif inay halkan joogaan oo naftooda ku biibeynaya oo iska celinaya halkan inay joogaan taasaa keentay halkan muxuu ahaata amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo naalada muxuu ahaata ka muuqata halka kan iyo waxyaabaha badan oo aad sheegateen oo horumarka oo aad dhisateen oo gacantiina waxaa saldhig oo ahu waxaa weeye ragga halkan fadhiya oy ka muuqato waxaan leenahay jasaakallah khayr ilaahay daarta weyn ayna kaga jiseeyo oo daarta aakharaha jisadeed hayna siiyo adduunka intaad joogtaana sharaf baad ku noolaanaysaan aakharana waxaa weeye hadde adinkaa culumaaha waa taqaanaan albaabada aad tegi doontaan haddii alla idmo